iyadoo la filayo in bishan June inuu ku guda jirno ay guud ahaan dalka Soomaaliland ay si rasmi ah uga bilaabmaan imtixaanaadka shahaadiga fasalka 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee degmada Oog waxay bilaabeen diyaar garow iyo qaban qaabo ballaaran taas oo ugu diyaar garoobayaan absami socodka hawsha imtixaanka waxaan arintaasi ku shaaciyay shir jiraayay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ku qabteen xarunta dugsigaasi oo ku taala gudaha degmada Oog waxaan shirkan jiraayay kala soo qayb galay maamulka degmadaasi Oog walidiinta macallimiinta iyo waliba ardayda fasalka 8aad ee haatan u diyaar garoobaysa imtixaanaadka shahaadiga waxaan ugu horeynba halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Oog Master Maxamed Obsiye oo ka xog waramay marxaladii kala duwanaa dugsigani soo maray waxaana uu tilmaamay dugsigani haatan u maray iyo halkii ugu wanaagsanayd isagoo sheegay in ardayda wax ka barata dugsiganina ay si ballaaran ugu diyaar garoobayaan sidii si habsami leh ugu geli lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee dhowaan bilaabmi doona waxaa sidoo kale maamulahani uu ku codsaday hay'adda MLUFP iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliland in dib loo bilaabo taageero dhinaca dhaqaalaha oo uu sheegay in hay'adda MLUFP ay siin jirtay ardayda hablaha ah ee wax ka barata dugsigaasi oo uu tilmaamay inay dhowaan hay'addaasi joojisay waxa weeye imtixaankan aad gelaysa waa mid jirna laala oo ay la qabtay jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkan ku xigay standardka waxaa ka gudbay 54 arday oo fadhiistay oo 54 ay gudbeen ayna keenay darajooyin ay ka mid yihiin 500 waa loogaa waxay ahayd dwaab maantana 12 qasan ood waxa ayaa ugu taa dhismayaal kale oo badan oo kala duwan ay ku jiraan sida hoolka hablaha loo dhisay ee cusub dhismahan MLUFP ay noo dhigto raashinka ayaa isaguna jirta sidaa darteed ardayda ka baxday waxaan ognahay waxa weeye shirtiga maanta idinka ah waxaa idinka horreeyey lix hool waxaan kulaan dareensiinayaa iskuulku wuxuu ahaa Freedom School uu shaqeeya uuna socda inkasta oo uu dhacay iminka tallaabo aanu garan weynay meel ka timi oo layidhi waa ganaax oo lagu joojiyey bishan saliidii hablaha iyo tii kalsooyin raashinkii kalsooyin waxaanu doonaynaa ama aanu kusoo gudbinaynaa inaad waxa hawsha iyadana aad wax nagala qabatid ogaatidna waxaa ku dhacday sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta macallimiinta iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo horumarka ballaadhan ee higsanayo dugsigan hoose dhexe ee degmada Oog guddoomiyaha degmada Oog cabdinaasir cabdisalaan ibraahim shire afrikaani oo gunaanadkii shirkan sharaa'id ka hadlay ayaa sheegay in maamulka iyo macallimiinta dugsigani ay dadaal ballaadhan u galeen sidii ay horumarin lahaayeen dugsigan islamarkaasina ay si hagar la'aana ay wax u bari lahaayeen ardayda wax ka barata dugsigan waxaana uu tilmaamay guddoomiyahani in dugsigan hoose dhexe ee degmada uu ka mid yahay dugsiyada ugu horreeya dhinaca waxbarashada ee ka dhisan gobolka Saraar. Tamac Boodacade, Caynaba.